Mustafa Muhammad Umar Agchar oo ka mid ah aqoonyahanada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay goor dhaweyd gudida fulinta xisbiga Soomaalida Itoobiya u doortay inuu noqdo madaxweyne ku xigeenka ahna sii haya xilka madaxweynaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa madaxweynihii ku meel gaarka isaga ka horeeyay dawladda deegaanka Soomaalida Axmed Cabdi uu sheegay inuu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay galabta doorteen gudida fulinta xisbiga xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba qaabka uu dhacday in loo doorto madaxweyne ku xigeenka ahna sii haya xilka madaxweynaha, Mustafa Maxamed Cumar Agchar ayaa waxa warbixin ka bixiyay Axmed Maxamed oo ah madaxweynihii ku meel gaarka ahaa ee isaga ka horeeyay. Waxaan hadda markaa live-ka usoo galay oo aan rabaa inaan u sheego shacabka dawladda deegaanka Soomaalida, caalamka ku kala nool, dal iyo dibadba, in maanta waxa weeye madaxweynihii deegaanka waxa weeye aanu u process garaynay islamar ahaantaana u go'aaminay mudane Mustafa Cabdir ninka la yidhaahdo oo ah nin aqoonyahana u dhashay deegaanka, muwaadin ah, xaq u leh inuu ka noqdo madaxweyne deegaanka. Aaminsannahayna inuu shaqada ka soo bixi doono, ilaahayna ku garabgeli doono, annaguna aan ku garab taagannahay. Waxaan u go'aaminay gudida fulinta ayaanu shir ku galay. Waxa weeye shirkaas ayaanu ku go'aaminay in madaxweyne ku xigeen ahna sii hayaha madaxweynaha inuu Mustafa Cabdir noqdo. Run ahaantii dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa waxa weeye mataqaanaa xisbiga, waxa weeye mataqaanaa Mustafa muuna ku jirin golaha dhexe, muuna ka mid ahayn gudida fulinta, muuna ka mid ahayn, sidee buu ku tegay? Waxaa jira xeerhoosaad. Markii xaalada noocani ay dhacaan, khalkhal fara badan uu dhaco, waxaa dib loo milicsan oo loogu noqon guud ahaanba xeerhoosaadka xisbiga iyo waxa weeye sharciga. Sida lagu keeni karo waxa weeye madaxweyne ku meel gaara, madaxweyne ku xigeen, waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mataqaanay waxa weeye muwaadini horta madaxweyne way noqon kartaa, laakiin xeerhoosaadka xisbiga laga yaabo inuu xildhibaan noqdo, gudi fulin yahay, golo dhexe yahay. Golihii dhexe iyo gudidii fulinta ayaa khatar galay, xisbigii baa burbur qarka u istaagay. Xaalada noocani markay dhacaan, bulshadii waxa weeye expectationkeedu very high yahay, oo waxa weeye bulshadii ay wax badan rajaynaysay, rajada bulshadu ay aad waxa weeye graafku u kacsan yahay. Waxa weeye dhinac walba waxbaan ka eegnay, sharci ahaan waxaanu ogaanay in la heli karo madaxweyne la outsource gareeyo dibadda laga keenay, in maxaa ku dhahay loo ansixin, nin dibadda laga keenay in loo ansixin karo madaxweyne ku xigeen ahna ku sisimaha madaxweynaha waxa weeye mataqaanay muddada waxa weeye doorashada ka hadhay. Run ahaantii shuruudahaas oo dhan way iswaafaqeen, annaguna waan ku qanacnay, cid kastoo ay ku adkaydna waan u sharaxnay. Halkaas maxaan ku dhahay Mustafa waa acting president of Ethiopia Somali Regional State. Abdirashid Ali Barre, Sab TV, Hargeysa.